arrinkan maanta dhacay ee maxkamadda gobolka Murwada Jeex ay halka sano xayiraada ku xukuntay wargeyska Fore. Waxaan leeyahay un wargeyska Fore oo lagu xukumay hal sano xayiraada iyo 3 milyan oo ganaax. Anu maxkamaddan tagay waan dhageystay doodii wixii lagu haystay wargeyska Fore. Runtaan umaan arkaynin wax lagu xayiro wargeyska Fore. Waxa dadku oo dhan ay ka wada hadlayeen oo caadi ah ayuun bay ka hadleen. Laakiin dee waa tiin badan aynu ogeyn oo dalka dhibaatooyin ka jiraan xagga garsoorka ama maxkamadaha. Ninka ka markhaati furay anagu hayo doonaa bay igu dhacdayba taasi. Marka dalka reform buu baahan yahay xagga maxkamadaha ama xagga maarta cadaaladda ama waxyaalaha noocaas oo kale taa. Dalkeennina waxaan ku soo caana maalay. In kolba wixii aynu aragno xaq daraa aynu markaan aragno inuu ka hadlo u hiilino aan waxaan xasuustaa markii anigu aan ahaa musharax xisbiga kale taan ahaa anigoo aan isku xisbi ahayn ayaan madaxweynaha maanta markii dawladdii hore ay la dagaalamayeen ee sawirkiisa laga jarjarayay ee maartay gawaarida oo isagu shir saxaafadeed ka sameeyay oo yiri goor ma xaaraan noqotay sawirkayga laga jarjaro sawirada anigu oo aan iska soo horjeedno oo kala xisbinahay xilliga ayaan haddana u hiiliyay oo aan ka hadlayna waxaas waa xaq darro. Dadka bini'aadamkana haddaynu xaq darrada ka indhalalino mar walba markaan aragno mid wanaagsan maxay ahayd maaha. Maanta waxaa leeyahay garsoorkan ama xukunkan ku dhacay wargeyska Fore anigu haddii Ilaahay laga baqnayo anigu ma arko inuu yahay mid ku munaasib ah xilligan oo ku wanaagsan bal abiil bay qaadanayaan taddo way soconaysaa waan eegi doonaa laakiin waan ka xumahay baan leeyahay saxaafadana inay xor noqoto way wanaagsan tahay saxaafadda ku dheedana inay laftirkeedu ka fawjignaato wixii aan wararka ku tiri ku teenta ayaa wanaagsan. Waxaan ognahay inuu xeer saxaafadda samaysanay 2004 xilligii Daahir Riyaale xeerkii saxaafadda may goormay maxkamaddu markiiba dadka kula boodaya wax horta marka hore inta xeerka saxaafadda wax la soo mariyo maana aheeno xeerkii saxaafadda dadka lagu xukumo anu taasun baan odhan lahaa.